السلام عليكم وإذن سلامي مانتو حايدين فسيرايا فيلن أمريكان هورر ستوريا أو لغو مقعابو مونستر أماند أس سكتا حدر اللاي جانا سارا وانكم أتسنتين داو شدينا بلوغو فيلن كو حكوب بلابانايا جبر ليراه دوت تطلا وحيلاي ده الدوني ديا هرو واقاني وي داماتي دوني كالوايتن ماشي عيال كو عيارانين جوكتي وحين كو بيجنات That September 1952 isla markaas waxay leedahay hooska oo bina aadanka wuxuu ilaahay kaada wax kale waxaana ku sii socda albaabka naarta waxa soo dhan qiyaali sawiranaysi ahaayeen maalin maalimaha kamida ninka caanaha gada wuxuu imaanayaa guriga gabdhahan hooyadood isla markaa wuxuu arkayaa caanihi wili oo la qaadan ninka caanaha gada wuu yaabaa wuxuu isleey maxaa loo qaadan waayay talo guriga gudaha u soo galaa wuxuu arkaa gabdhaha hooyadood oo si xun loo dilay weliba dhaawac fara badan loo geystay isla markii wuxuu soo qaadanayaa qoriga oo lagu kariyo chapatiga ama kasabaayadda lagu dubo isla markaas wuxuu ka dhaxweynaa guriga maamadana cusbitaalka loola soo cararaa waayo xaaladeeda meel xun bay gaartay dhaqaatiirta xataa way la yaabeen dhaawac soo gabar ka mid ah dhaqaatiirta oo kalkaalis ah intii soo baxday meeshaas kuma tagtay sababtoo ah waxay aragtay xaaladeedu ka sii darayso dhaqaatiirta markii baareen gabadhan waxaa la ogaaday 3 kiliyo 3 beer iyo 2 wadna inay leedahay gabadhan bini-aadanku way ka duwan tahay kalkaaliyooyinka dhana ku sheekeysanayay marka xaaladeedan way ka sii daraysaa ayadoo dhaawaca laga soo qaaday gurigeeda kuwana ku sheekeysanaya marka Penny ayaa la yiraahdaa gabadhan waa kalkaaliso waxay tiri gabadhan waxaa dhashay tii mucjisada ahayd gabadhan kala imaada ayadan waxay tiri qoftan aniga u baahan lacag fara badanaan ku helaya marka waxaad ku qasbantiin aniga inay soo raacdaan aa lacag iga qaadataan waayo qofta aniga u baahan gabadhan waxay tiri waa kana kaarkayga haddaa ii baahatid ila soo xiriir ma fahmaysaa aniga caawimaad fara badan ku siinaa isla markii wii labisatay dharka kalkaalisada xiratay waxay soo gashay qolkii gabdhaha ku xanuunsanaayeen isla markaas waxay ku aragtay hal gabar oo labo madax leh waa gabdhahana waxaa dhalay islaantii hadda dhaawac ahayd oo la keenay kadib hurdadii ka kacisay way naxeen oo dhalasho wanaagsan maanta waa dhalashadiina soo ma ogidin idinkaa idinkugu talagala marka alaabtan gabadhan hadda labada madax leh waxaa la weydiiyey sidee u heshiisaan sidee u sheekeysataan micnaha labadiina laba qof oo kala dubanaatiin middaa dhinaca jirta waxaa waaye way hanaaq badan tahay nana dhaaf nama taqaanada middaan kalaa ka farxad badan oo filimadii xataa fiirsataa marka waxay weydiisay saaxiibkiin labadiina sidee u aadaan macnaha saaxiibkiin markaa la kulmaysaan arrimaha kale markaa sameynaysiin camal middaan kale kuma fiirsata miya dhinaca kale noo soo celi wiilkan waxaa la yiraahdaa Troy saaxiibtiisu meel banaana uu jawi kula qaadanayo markii dambena gaarigu wax ku ilaabu soo qaadanayo marka gabadhan waxay dareemaysaa intii alaabta diyaarinaysa qof inuu ku soo socdo qofkaana qof kale ma ahayn clown uu ahaa oo aad looga cabsanaya wejigiisa wuxuu ku yiri seetan fiican tahaa maxaad ka soo doonta meeshan dalxiisan ku qaa hoo ahay iga cabsan fiyoore waay fiyoorey ka qaadatay kadib meesha wuxuu kala soo baxay qoriga oo lagu dheelo cricket saaxiibkeeda soo orday war gabadha maxaa ka rabtaa gabadha waa la sheekeysanaya leh wax kaloo dhibaato ma jiraan qorigu la soo baxaya labadooda wuu ku dhufanayaa wiilka marka meeshuu ku soo xayaa waxay arkaysaa markii soo naaxda gabadha saaxiibkeedoo mindi si xun loogu dilay naakaale asagana uu soo ceersanaa gabadha dhinaca kale nagu soo celi marka gabadhii doktorada ahayd ama kalkaalisada waraaqada joornaali jarjaraysaa kadib waxay ku dhex arkaysaa ninkan waxaa la yiraahdaa Jimmy marka waa shaxaari gabdhaha inta badan wuu shukaansadaa qoftaana way ka heshay gabadhan kalkaalisadana waxay ku tiri wareed Jimmy oo 100 maran kuu sheega ani gabdhaha faraha badan iga jooji ay igu dulwadid midda kale gurigeena xagga aadeena markaasuu yiri gurigaas waaba nalaga saar rabaa qof heesa wax u wadaa isla markaa dhinaca kale gabadhan waxay soo aadeysaa xaafadeedii waxayna gacanta ku wadaa gabar yariisoo la yiraahdo Mapatit oo adduunka ugu gaaban ninkii marka guriga lahaa wuxuu leeyahay waa inay iga guurtaan sababtoo ah dhulkan waxaa rabaa qof kale inaa ku wareejiyo waa ogahay qandaraas hal sanaa saxiixanay laakiin
halkaasan laba bilood gudahood qofna kuguma imaan macnaha showgaada wax ka soo qayb gala ma lahan haddana dhulkayga u baahanahay xaaskaygan waxay tiri uma baahnay dad noocaan oo kale meesheeda inay ku noolaadaan islamarkaa dharay meesha ka aruursanaysay waxay tiri hal bil noogu dar gurigaadana waa kaaga guuraynaa saaxib dhinaca kale marka jimi iyo gabadhan way wada sheekaysanayeen jimina wuxuu yidhi taas macquul ma aha gurigaas waa nalaga bixiyey saaxiibay se ugu ganacsanaa marka jimi wuxuu ku leeyay wax walboo naga dhexay meeshaanay ku baaba'een dambahay soo raadsan qofee waxaan kuu sheegaa aniga kuuma baahni dooqaygana ma tiid islamarkaa waxay ku tiri war waa waalata wax walba hagaagaan caadi iska dhig okay cusbitaalkii waxaan ku arkeenaa gabadhii labada madax lahayd oo dhahaysa hooyaday maxaa ku dhacayaana dilay aniga cadaaladda u baahanahay sababtoo hooyaday waan jeclahay inkastoo aana u dhoweyn hadda cabaar ii jirto marka gabadhan waxay tiri hooyada cadaalad way helaysaa dembiga laga galana qofkii dilan waa la soo qabanayaa booliiska arrintan dhan la ogeysiiyey idinkana isdejiya wax walba hagaagaan dhinaca kale waxaan ku arkeynaa clownkii oo dilaya dad lamaanaha oo iska jeefo mindiil ku shaqshaqaya islamarkaa cunugooda yaraana wuu ka xadaya macnaha wuu afduubanayaa marka waxaa la ogaaday clownkan inuu ka dambeeya arrintan dhan uu bini aadanka dilaayo wax walba asaga sameynayo waa in lasoo xiraa baalkaas clown la yiraahdo waana qof bini aadana filimku wuxuu ku dhammaanayaa ninkii clown ahaa oo si xun loo dilaayo ninkaana dhinacaanu ka daawanayay islamarkaas waxaa arkeynaa gabadhii dutooreysada aheed ee ninkeeda qolku wada jiro waxay leeyihiin gabadhii labada madax aheed wayna khasaaraysay sababtoo ah lacag fara badanaa meesha ka shaqeyna ayadaana qaadatay waa inaad dilnaa gabadhaas inaad dilaayaalnahayna ma ogamiya sidaasaan ku dhaqaaqeynaa marka filimka goobtaanu ku dhammaaday asxaabay haddaad channelka cusub tahay subscribe dheh like dheh sharena iska dheh waxaan soo wadaa filimo fara badan aad ka heli doontid mar walbana nala socda thank you so much.